saka ayaanu kula kulannay barxadda xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland dadweyne kala duwan oo u taagan howlo shaqo iyo arrimo kala duwan inay kala hadlaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Diriye Torno iyo howlwadeennada xafiiska oo sitaa agabkii ay ku shaqaynayeen ayaa u adeegayay dadweynahaasi iyadoo dadka halkaasi ku sugnaa ay ku jireen dad qaba baahiyaha gaarka ah ee naafada ah waxaanay ka warrameen kulanka ay wasiirka la qaateen dhammaan waa salaam ee tifiga qaranka magacaygu waxa uu yahay Cabdicasiis Maxamed Yunis aad baan ugu faraxsanahay in wasiirka waxbarashada wasiir Torno uu nagu qaabilo geed hoostii barxaddii wasaaradda waxbarashada Soomaaliland dhexdeeda fursad qaali dad badan oo maanta fursad u helay inay la kulmaan oo ay dalabaadkooda iyo wixii ay u yimaadeen wasaaradda ay halkaa ugu soo bandhigeen waxaa kaloo dhadhan samaynaysaa ma xiiso in wasiiradani kugu qaabilo geed hoostii oo xafiiskii laga soo daadegay taas waxay tilmaamaysaa in muwaadiniinta ee wasaaradda u yimid ujeeddada ah inay wasiirka u sheegtaan howlaha u yimaadeen in maamul daadejin ama xafiis daadejin loo soo sameeyey oo barxadda lagu qaabilay aad baan ugu hambalyeyna wasiir Torno wasiirada kalena waxaan u soo jeedinayaa inay sidaa Torno kala sameeyaan oo ay dadka barxadda ku qaabilaan si dadku nafis iyo dareemaan in mas-uuliyiintoodu ay danaynayaan wasiirkan waxa uga macnaheyna dalabaadkii uu naga aqbalay una ku mahadsan yahay inuu qof walba qanciyey qof walbana uu adigu kala tegin rajo una rajo la'aan kaga tegin waxaas waa arrin aad u fiican wasaaraduhu waa muhiim in arrintan la wada sameeyo laakiin gaar ahaan wasaaradda waxbarashada kulli waxay ka mid tahay xadaaradda wasaaradda waxbarashada waayo dadka naafada ah iyo dadka kale isku siman baa dee magaalada loola qaabilaa xagga dee waxa ka hadlaya si kale dhibaato kale ma jirto dadka naafada lagu hayo laakiin waxa ka hadlayaa meesha barxadda ay wasiirku maanta lagu kulmay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiirkana waa uga baranay sida aad iyo aad uu mahadsiiyey aad iyo aadna anaguna aad iyo aad baan sharaf ku agteeda ka mid yahay wasiirku waayo dadka naafada sida gaarka ah uu barxadda uu intuu xafiiskiisa ugu yimaado ugu kula kulmayo waa mid aad iyo aad u sharaf badan isagana raganimo iyo biladnimo maalin kasta oo arbaco ah ayuu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Maxamed Diriye Torno dadweynaha kula kulmaa barxadda wasaaradda arrintan oo soo bilaabmatay kal hore markii COVID-19 Soomaaliland gaadhay balse intaa wixii ka dambeeyey ay joogto u noqotay wasaaradda arrintaasi sida uu sheegay Liibaan Cawil oo ka tirsan mas-uuliyiinta xafiiska wasiirka maanta anagoo shaqadeedii qarankan waxaynay ku guda jirnaa ayaa maanta waa maalin arbaco ah waxaa ballamaha ugu qabanaa dadweynaha wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska mudane Axmed Maxamed Diriye Torno maalin kastoo arbaco waxaanu qabanaa ballamo dadweynaha intii doonaysa wasiirka inay gaar ula kulanto marka maanta waxaa noo suurta gashay inaan barxaddii weyneyda wasaaradda waxbarashada sayniska aan fariisiino wasiirkii dadweynihiina milmid ay ula kulmaan iyagoo sidii awalba wasiirka xafiiska ay ugula kulmi jireen ay ugula kulmayaan barxadda qof kastoo doonaya wasiirkaas siduu ula kulmo ballaman uga qabanaa xafiis ahaanna waxaan mahadnaqaynaa telefishin qaranka